إنا لله وإنا إليه راجعون. هذه هذا وحا وحما هاي أرنتي حالي تيرانية الحيد ونحيط الحيد وكذا عظيم مقالة قال كلاي قال كلاي يقل من بوردن نبدي السنة نبد بكسور دافتي هذه هذا وحنا أرنتاس وأرن نحذين له وحي حدا وعدعين كوي هرانا هذه هذا ورهات شغلي كوي دلي سراكيشة قار رواحينا وحنو ولي وكرهات شوقنا كوان رنتا حالا لغضي و رنتي حسوقا هفوش حنا ايضا ندتكي وصوقا واني وحواحينا غار بضان ايضا نوحن رجين نقدال دا يحرقين دونا كبورينا هيا دتك رير قلب دو قردان مركا وغوه رئيس امني بضان اي الاليان امني اي لغشغيو امن اماكي للسوق ليو سيلي بات تتر غياراتو dadkii dadku ka dhintay oo kuwa la xasuuqaa ahaadeen ama kuwii horeo maaragtay la dilay ha ahaadeen ayagana waxaan u rajaynaynaa samir iyo iimaan allaha siiyo kuwa dhintana naxariista allaha siiyo arrintan waa arrin ugub ah waan weligeed hore uga dhicin galmudug ayadana waa daba joognaa wixii sababay waxaa kaloo hadda galguduud dhinaceeda ka dhacay maalmahan iyada wadoogtii maal maraynayaa labada dhinac oo dhuusa mareeb oo dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta labadaba teer iyo shalay daraad ilaa 10 qof baa lagu diray dadka meelaha ku dagaalan waxayana waan dabagal baan ku samayn doonaa waan dabagalaynaa waana ka shaqaynaynaa in dadkaas kulligood cadaaladda la hor keeno wax laaliya wixii wax dilay oo la qabto intii dhibataallaa u naxariisto inta laga dhintaan sabar iyo iimaan allaha siiyo kulligeen ilaahay naga sabir siiyo dadka ku dhintay meesha waa reer bay iyo waa reer bakooli anagu malihiin dadkan waa dad soomaaliyeed galmudug bay ku nool yihiin kuwa ku nool bayna ka mid yihiin wixii maaragtay cadaalada iyo wixii loo qaban karo kuwa kale unbaa iyagana loo qabanayaa dadka laayeen cadaaladda la horkeeni doonaa hadday xuquuq leeyihiin waa helayaan